golaha hoggaaminta habar gidir kadib markii ay u muuqatay ifafaale iyo dhaqdhaqaaqyo keeni karaya xasilooni darro colaad iyo carqaladayn habsami u socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Golahu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku qoran: kow, in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka lagana fogaado wax kasta oo carqaladayn karaya ka shaqaynta doorashada doorasho xor iyo xalaala. Labo, in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacansiiyo dardargelinta doorashada loona madax banneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Saddex, in ra-iisul wasaaruhu ka soo dhalaalo hanka iyo rajada ay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ka sugayaan, taas oo ah qabasho doorasho hufan si looga saaro dalka firaaqa dastuuriga ah ee ay ku jiraan hay-adaha federaalka qaarkood. Qodobka afaraad, golaha hoggaamintu wuxuu ka digayaa cawaaqibta ka dhalan karta haddii la isku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay. Goluhu wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay habsami u socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay golaha wasiirada ama golaha hoggaaminta fulinta golaha fulinta ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaaruhu ayayna la garab taagan yihiin hiil iyo hooba si doorasho lagu kalsoon yahay loo gaaro. Goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay culayskooda isugu geeyaan sidii dalka doorasho xor ah ay uga oo natiijadeeda loo wada aqbalo uga dhici lahayd, taasoo guul loo arko in ay xal u tahay khatarta siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni oo dalka soo food saari karta. Dhinaca kale, marka laga yimaado arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka ka soo baxay golaha hoggaaminta habargidir, waxaa dhinaca kale ay ka hadleen xaaladaha abaaraha dalka, waxaana ka soo baxay baaq ku aadan in iminka dadka Soomaalida iyo hay-adaha samafalkaba ay ka wada qayb qaataan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka abaaraha iminka wajahaya. Baaq goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha gargaarka, ganacsatada, dadka Ilaahay wax siiyey ee samafalayaasha ah dhammaan inay ka qayb galaan bulshada qaybaheeda iyo bulshada qaybaheeda si degdeg ah loogu gargaari lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Inkastoo roob Ilaahay raxmadiisii meelo badan uu ka da-ay, haddana kuma wada filna xoolihii doonka ahaa ee abaartu soo wax yeeshay ayaa meelaha qaar laga soo sheegayaa in roobka laftigiisi oo waxyeello kale u geystay. Dadkaasi baad iyo biyo iyo daawo way u baahan yihiin, marxalad adag bayna ku sugan yihiin. Marka waxaan u dalbaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ee gargaar inay la gaaraan dadka dhibaataysan. Goluhu isagoo ka xun dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland kasoo dagaalkaasi geystay dhaawac, dhimasho, burbur hantiyeed iyo barakac, in si degdeg ah loo joojiyo oo samafalayaasha ama odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinka fikirka ay soo jeediyeen iyo inta samajaclaha ah ayaan la qabnaa in laiskugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafka keenay gacanka hadalka.